assalaamu ullahi caleykum waraxmatullahi wa barakaatu akhiyaarta sharafta iyo karaamada mudan ku soo dhawaada kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaaynu kaga hadlayno maanta stalin hart waa qaabka ay haweenka qaarkood ay u xadaan quluubta iyo qalbiyada ragga haddaba qaabkan baa inta badan marka laga hadlayo ama si sentifiga oo saykolojikaliya loo eegaayo haweenka inta badan laga helo ficilladan aynu tilmaami karnaa waxa ay halis runtii ay ku noqdaan ragga inay qalbigooda xadaan ama ay ka dhigtaan kubad ay ku ciyaaraan ama ay ahaadaan kuwo markaas gacantooda qalbigooda ku soo dhaca waa qalbiga ninku inuu gacanteeda ku soo dhaco ayay gaadhaa heerar noocaasa haddaba arrintan baynu runtii doonaynaa inaynu coddeer iskugu sheegno haweenaydu inta badan ninka qalbigiisa <laughs> waxay ku xadaa ma aha hadalka mana aha ficilka ee waxa weeyaan muuqaalka iyo qaabka ay u samaynayso bari languejka waa muuqaalkeedu qaabka u dhisanyahay ama qaabka ay jidhkeeda uga ciyaarsiinayso qaabkaasi wuxuu noqon karaa qaabka socodkeeda qaabka ay u labisato iyo qaabka ay u dhoolacadayso intaasi waxay qayb laaalle ka qaadanaysaa ninka inay soo qabato oo markaa indhihiisa ay soo dabto taas ayaa waxay keenaysaa inuu ninka qalbigiisu ku soo dhowaado haweenayda arrintaasu si santifikaliya marka loo eegaayo waa arrinta ugu weyn ee saamaynta ugu weyn leh in muuqaalka haweenaydu uu qalbiga ninka ay gumaysto waxaa inta badan la arkaa oo dhacda ninka oo haweenayda dusha ka jeclaanaya isagoo aan la hadal oo aan hadalkeedu inuu macaan yahay iyo inuu qadhaar yahay iyo inay fariid tahay inay nacastae aan kala ogaanin sidoo kale waxaa la arkaa ninka oo jeclaanaya gabadha isagoo aan ogaanin ficilka ay samaynayso ama ficil aan ku jeclaanin haddana jecel oo dadka u sheegaya ama waraaqo beeno qoraya oo markaa isagu si gaara iskugu cumaamadaya ama odhanaya heblaayo dusha ayaan ka jeclahay arrintaasi waxay keentaa inta badan waa muuqaalka ay haweenku leedahay sida ilaahay u abuuray ayaa iyaduna waxay tahay ruul ama qodob ama faktor aad u weyn oo runtii muhima muuqaalka ay leedahay iyo midabka ay leedahayna haweenaydu qalbiga ninka si weyn bay runtii ugu soo jiidan kartaa waxa iyaguna soo raaca oo runtii qodobkan marka hoos looga daadego ficilka hadal wa hadalka iyo dhawaaqa ay ku hadasho ayaa isaguna runtii waxa uu samayn karaa qodobka labaad ee ugu xaasaasisan weeye oo haweenka qaar baa marka ay hadlaan waxa uu yahay hadalkoodu kuwo runtii aad u dabacsan ama aad u macaan taasina qalbiga ninka waxay ku abuurtaa ta'siir iyo saamayn aad u mig iyo miisaanle runtii waxaa qodobka saddexaad ee soo raaca ama sruntii isaguna soo hoosgalayaa uu yahay ficilka haweenaydu ay samaynayso iyo qaabka markaa ficilkaa inta badan waxaa la ogaadaa ama uu dhacaa waa marka ay labada qof isguursadaan ama guri ay wadagalaan markaas ayaa haweenayda ficilkeeda dhabta ninku ogaanaya inay markaas sida ay u xanaanayso ama ay u koolgooliso ama ay u daryeesho ayaa waxaa qayb lixaadle ka qaata sidoo kale inay haweenaydu ninka uqalbigiisa ay soo qabato oo markaas ay boos weyn ku yeelato oo uu in badan ka fakaro maskaxdiisa Drag inay in badan ku jirto dhaqdhaqaaqa jidhkiisa guud ahaanba inay la socoto xaalad kasta oo uu ku jiraba inay markaas yada sawiranayo oo qalbigeeda ay ku dhex jirto qalbiga ninka intaasu waa inta ugu muhiimsanaynu maanta ku soo uruurinayno kilibkeenni ku saabsanaa stolen hart qaabka ay haweenka qaar u xadaan qalbiga ama quluubta ama wadnaha ninka ee runtii a iyadu ay boosweyn uga dhaxasho ama ay runtii uga gasho arrintaas ayaa waxay tahay saddexdaa qodob ayay sal ku leedahay qodobka uugu horeeyana waa qodobka aynu nihi waxa weeyaan muuqaal ahaan qaabka ayaa ka koobaada intaas ayaynu kaga tegaynaa fadlan waxaanu aad idin ka codsanaynaa wixii aad aada fikir qabtaan ama markaa aada afkaar qabtaan inaad xagga hoose noogu reebtaan sabskribe-ka iyo lykeka iyo commentiguba waa inoo muhiim inaad sii sheer garaysaan oo aada baanu jecelnaho bulshadeena kale ay gaadho oo runtii iyaguna aynuu soo biraan intaasaynu kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu